halka laga yiraahdo askarigu waa saaxiibka bulshada booliisku anu waxaan leeyahay dhaqtarku waa saaxiibka bulshada jaamacadda badar oo ka mid ah jaamacadaha caalamiga ku yaala magaalada hargeysa iyo somaliland ayaa waxay maanta daafurtay kuliyadda caafimaadka oo noqon doonta mid ka mid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacaddani badar munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhakhaatiir kala duwan oo ka tirsan bahda dhakhaatiirta somaliland mas-uuliyiin madaxda ugu sarreysa jaamacadda badar waxaana intii ay munaasabaddani socotay heshiisya kala saxeixday cusbitaalada manhal iyo al-ixsaan iyo jaamacadda badar iyadoo ardayda kuliyadda caafimaadka jaamacaddaasi ay baratikaalka ku samayn doonaan cusbitaaladaasi ay heshiiska la gashay jaamacadda badar munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda mubaarak ibraahim r dhoctor shiine oo ah gudoomiyaha guud ee cusbitaalka al-ixsaan maxamed salaan oo hagaasimaha cusbitaalka manhal iyo sheekh khaliil cabdilaahi axmed oo ah gudoomiyaha boordka jaamacadda badar jaamacadda boolisigeeda waxaa ka mid a inaanay kulliyad furin ilaa ay hubto tayadii loo baahnaa inay ummadda gaadhsiin karto muddadaa dheer waxaan u furweynay kulliyadda caafimaadka mar kasta waanu ka baaraan degaynay oo runtii waxaan islahayn waqtigaad awooddeeda yeelataan kulliyadda caafimaadkaad furtaan maanta runtii suurtagal bay noo tahay kulliyaddaa inaan furno jaamacadda badar waxay noqotay sanadkii u dambeeyey jaamacaddii koowaad ee qiimeyntii komishinka tacliinta sare uu sameeyey dalka soomaaliland ku sameeyey jaamacaddii koowaad bay ahayd waxay runtii tahay jaamacadda badar jaamacaadka ku jira ururka jaamacaadka carabta oo ah urur kulmiyey dhowr boqol oo jaamacadood oo caalamka carabta ugu waaweyn kulmiyey ayay mambar ka tahay oo xubin ay ka tahay jaamacadda badar runtii waxay ku jirtaa jaamacaadka soomaaliland ku yaala kuwada sida gaarka dowladda turkigu ay u ictiraafsan tahay ee arday kasta oo ka baxa jaamacadda badar bachelor ka qaadaa toos uu uga bilaabi karo master iyo bh d markaa horta waa maasha allah alxamdulillah adduu ilaahay ina garansiiyey dhammaanteen inay maanta aynu abuurno aynu furno jaamacadda badar qaybteeda caafimaadka ah aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa waxaanan la garab taagana aqoonti iyo awooddiiba labada waa la garab taaganaya dhakhaatiirta inta kaleba halka laga yidhahdo askarigu waa saaxiibka bulshada booliisku anu waxaan leeyahay dhakhtarku waa saaxiibka bulshada wuxuu u baahan yahay dee dhakhtar yacni tayadiisu ay fiican tahay laga baarandegay laga fikiray waana ta u socoto jaamacadda badar ta u socoto weeye waxaan rajaynaynaa ina muddaday sabraysay darteed in ilaahay waafajiyey oo heli doonto dhakhaatiir noocaasa inay soo saarto waxaad la macaamilaysaa qof bani aadanaa laguu geynaya waxaad daweynaysaa qof buka waxbarashada dee waxaa lagu daweeyaa jahligaa lagula dagaalamaa qof baa lagu soo saaraa isaga laftiisa waa qof la daweynayo si dahsoon ayaa loo daweynaya tanna waxaa loo daweynayaa si dahsoon iyo si muuqataba waa qof buka marka ciyaar maaha shaqadaas waa shaqo aada u adag oo u baahan qof dadaalaya oo ilaahay la tala saarta oo hamigiisa ugu weyn cibaado u qaata cilmigaas marka laga yimaado inuu risq ka helo kulliyadda ujeedadeeda waxa weeyaan in la bilaabo kulliyad caafimaad oo ka kooban soo saarada dhakhaatiir taya leh kalkaaliyaal taya leh optometris iyo qolooyinka ka shaqeeya indhaha oftalmic technicians oftalmic nurse waxaa jira qolooyin badan oo indhaha ka shaqeeya oo kala duwan kuwaana in lasoo saaro qorshuhu ku jiraa maasha allah soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121